ورفي عنه وحد عاي ما هاي نحل لديه لها أود رسول سرها لتشوتي ما هاي تلاوي كلنا ويسيد على عينه أمن قال حدير عارين تاسعين في عنا ما هندل كرم ما في عناين ما نهير قلين حينو يهير قلين إننا وحاوي أساس كذا نصحنين حدنا إن أنت لا صحدلك عن الجلين الخلخل ما بدك أن نبدأ الجلينينه doorashada lagu socday ku talinayaa ma tahay in ciidanka amniga ay ku milmo arimaha siyaasadda oo ay ka qayb qaataan dhacdooyinka qaar bal sidee u aragtaa waa ayaan darada ugu weyn weeyaan oo inaga dawladnimadeena haysata inaga waxaa la rabaa shaqaalaha rayidka iyo ciidamada iyo inay cidna lahayn ay dalkaas bedelaan siyaasadda banaanka ka joogaan dadna hay'adaha siyaasadda iyo sharciyada iyo isku qabsada siyaasadda waxaa laakiin dalka intiisa kale وكمل حبناية إنك خطرت إنه جبة وحوي إذا ماذا سياسة ده كنا فن وأنا إن ده لوجا لا إن إذا ماذا أدوك إذا كلام لوجا لا إن سياسة ده كتيران بناك كتشوجان كونا أمن جي إلى ليان أو إن الشرع جي إلى ليان وبوليس كيو كوا وردون كي كوا من اللي ترجع حريها إن كتشوجان دول كانوا خطر جل كلية بتبادية إن هيركا جانا لو بعياي ciidan siyaasad ku dhex jira dhibaatada ay leedahay dawladnimada ay ku tahay nabad ay ku tahay in laga gudbana waa loo baahan yahay taas madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday muddo sanada ayaa ku dhow intuu xafiiska si sharci darro uu ku fadhiyo ma isla leedahay sanadkan bilowday febraayo in madaxweyne kale lagu dooran karo aragtida doorta lama dhihi karo ma dhici karta lama dhihi karo laakiin waa fogtahay waqti madamaystirmin baarlamankii aqalkii hoose inkastoo uu bilowday way adag tahay in muddada lala kulmo laakiin haddii si degdeg loo galo doorashada oo baarlamanku dhismo waa suuragal inay dhammaadka febraayo iyo meelaha in la gaari karo way dhici kartaa way shanti sano oo madaxweyne waqtigiisa dhamaa dalkan maamulayay muxuu ku soo kordhiyay is leedahay aragtida maya taa hadda qiimeynaan aniga geli karin waqti kale u baahan way dalku wuxuu ku jiraa qalalaaso iyo abaaro baahsan saad ogtahay waa joog ayaa tahay musharax madaxweyne ayaa tahay sidee looga bixi karaa is leedahay arrinkaas haddii innaga ayaan daradina haysato waxa weeye dadkeenni oo gaajo u baqbaqtinaya iyo siyaasad saa ugu wareegaysanaynaa doorashadii ahayd inay dhacdo August 2020 iyo aan hadda dhammayn laanahay dadkeena xoolo leedahayna waa mudheen bal in waxaan ku leeyahay warbal waxaan isku haysano iyo waxa inaga kharriban waxa isku dhow maaha dadka badbaadadiisii dowladnimadii badbaadadeedii waxaasoo dhan baa inoo dayacane waxaan yaree siyaasadda ah inta la xalliyo doorashada dalka la geliyo isbeddel ha ka dhaca dadkii iyo abaarihii iyo gurmad kale aan galle taasaa taasaan u baahanahay in dadka lagu jeediyo aan waxyaaha yaryare inoo dhexeeya xurgufahan wax ka weyn ba ina wada saameynaya haya aan xurgufaha u kaadina dhexdeena oho aan dalkeenna iyo dadkeenna badbaadsano dowladda badbaadinna dalka badbaadinna abaarahana u gurmano taas shirkan ee madasha qaran ee muqdisho ka socdo oo la filayo dhawaan la soo gabagabeeyo maxaad ka filaysaa sideen maxaana ka soo bixi karaa isleeyaha dalkan doorasho ma aadin karaan way ila tahay inay kasoo bixi karaan in la dardargeliyo doorashadii oo la dedejiyo inkastoo laga yaabo inay dhaliilaheeda qaar iska sii wadanayso inay laakiin doorashada ragga meesha jooga waa raggii mas-uuliyiinta iyagaa hadda haya awoodda haya wayna inala qabaan walwalka aan qabno way ila tahay xagga doorashada in tallaabo laga qaaday oo lagaga heshiinayo.